Ora csak ott soha bakar, mert ilyen lát kezdte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah illadhi adhaba anna al-hazan. Alhamdulillah illadhi bina usri kutu al-salihat. Assalatu wassalamu ala rasulillahi ajma'in. Ala rasulillahi sahabati ikhtarami ajma'in. Matkuwa, ham ta'asiyin aya. Matki shalai mashan jibatil kusur karti. Ayya rabbi kusudu kubayi salam. إلهي أنت لمن في يوم حريستو أنت داو عانا إلهي بروفا وغدايا وعفما قد بها السيو مبك لبادي حمد علينا يا مامور كدور الشدى دوميها حبنها حول وضعنا ذا لما أنت ودوانو ماد علينا يا شغذا وناكسن إي وقت قاي قليل سيدوك اللي وحانو ماد علينا يا مرت شرفك حلبان هذا لبادا أقل صاحب هذا كي من سفر دير سوق لي إيمان تيني جوغان marqaatiin ay ka noqdaan u yimid ayagana si gaar ah u mahadcelinayaan waxaan rabaa halkaan inaan ka jeedo laba kelmadood mid aniga ugu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda banaanka taaga soo gali doona ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacay kulayda inta aniga garaadkayga soo gaari karto waa doorashadii carto iyo wixii ka dambeeyay tii carto un baanan joogin inta kale waa dhex taagnaa hadba sidaan ku dhex taagnaaba laakiin mar aniga lii codeynaya tan ay ugu horeysa marka tan waxaan ka arkay rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekh muntunta uu yidhi duceeda marka uu duceeyay wuxuu yidhi xoolaha ku barakoobi doona abaarta waa ka baxaysaa marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay aad buu u shumay shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen marka marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka duceystaan rabaa sheekh hebel baa u socdaa warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin marka doorasho dad bal shuban baa ka horreeya loo adkaysta intaa markii laga soo tago waxaan ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaanimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo tirsigeedu yahay eber 86 wuxuu noqon doonaa mid matalo beledweyne wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan wuxuu noqon doonaa mid matalo Hirshabeelle wuxuu noqon doonaa mid matalo Soomaaliya intaasba waa loogu adeegi doonaa walaashay Khadija Maxamed Diiriya taagan halkan marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdo ayaan ka baran doonaa walaalaha sidii assalaamu alaykum wa rahmatullah